كسو دو هذا وركا تلفزيون كي راديو دولة بنتلان kulantii waxaan daawadayaal qodobada warkeega ugu door karoon waxa kamida madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo shir gudoomiyey shirka golaha xukuumadda dawladda Puntland madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo qada sharaf u sameeyay musharaxiintii kula tartamay xilka madaxweynaha dawladda Puntland degmooyinka Taleex Baran Xarfo iyo Shaxdo si isku mid ah looga soo dhaweeyay dawladda cusub ee Puntland magacaygu waa Umkhair Cabdiwali Jaamac qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intan ku guda jirna warka dunida ee telefishka ee raadiyaha dawladda Puntland intaana warka faahfaahintiisa u gudbin qadar xayeysiisa Google noo soo urtiyay hilaa oo galal ayay bulshada wuu guul rabiye gadaa waxa nolol siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysani isagu gudihiisa yaal Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxa aad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampoo-yinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso ka soo horjeedka Hotel Chuba ama wixii faahfaahinta dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Taran Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka waxaana idin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aad u sarreeya halka olyada Castrol aad u isticmaali karto gaadiidka dieselka ama naftada waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horeeya dhanka olyooyinka gaadiidka wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashada kaaga muuqda caanaha maamila ubadkaynu dhalaynayo wax dhallaanka la siiyo dhuuniyo dib u qaato naaska hooyo u dhaama dhaayaha lama saarin ee dhahayaan iska dhaafay mid kala dhinac taalo naaska hooyo ku dhowo iyaga u dhigmaaye magacooda dhageyso waa caanaha maamila xafaayadda news living waxaa idiin keenay shaatici pharmaceutical company sidoo kale waxaa idiin keenay webkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heersareysa wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh shaatici pharmaceutical company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda isku soo noqod wanaagsan daawadayaal warkii oo faahfaahsan madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shir gudoomiyey shirka golaha xukuumadda dawladda Puntland uu kala qayb galay madaxweynihii hore ee dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas warkan faahfaahintiisa waxa noo haya wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyey shirkii khamiislaha ah ee golaha xukuumadda dawladda Puntland oo ayna goob joog ahaayeen madaxweynihii hore ee dawladda Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Cami ka gadaal markuu shirka soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyay waxyaabihii looga hadlay afhayeenka dawladda Puntland Cabdullaahi Jaamac Quraan Jecel oo ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay shirkaas waxaan rabnaa inaan maanta halkan ka sheegno warmurtiyeed ka soo baxay shirkii ay maanta isugu yimaadeen madaxweynaha cusub ee dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa mudane Axmed Karaash iyo madaxweynihii hore mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore mudane Camey shirkaas oo la isugu yeeray golaha xukuumadda waxaan looga hadlayay loogana hadlay qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu sheegay Saciid Cabdullaahi la faray loo sheegay dhammaan laamaha dawladda meelay joogaanba inay si degdeg ah ugu noqdaan shaqooyinkoodii qaranka isla markaana ay u falgalaan shaqadii ay dalka u hayeen waxa kale oo madaxweynuhu u sheegay iyo golaha xukuumadda iyo madaxweynayaasha horeba in amniga guud ee dalka la ilaaliyo isla markaana laga hortago wax kasta oo hoos u dhac amniga Puntland keeni kara lana ilaaliyo qaangaarnimada iyo jiritaanka Puntland waxa kale oo laga hadlay in dhammaan gudoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka agaasimayaasha guud shaqaalaha dhammaan hay'adaha dawladda oo dhan ay ku noqdaan shaqadoodii si loo dardargeliyo shaqada umadda loo hayay waxa kale oo laga hadlay loona sheegay shacabka in aan laga faa'iidaysan Puntland waqtiga kala guurka ah
ay hadda ay ku jirto oo ah inay ilaashadaan dawladnimadooda dalkooda iyo jiritaankooda ee kana ka hortagaan wax kasto dib u dhac u keeni kara waqtiga yar ee kala guurka ah waxa kale oo goluhu u sheegeen hambalyo guud madaxweynuhu iyo shacabkiisuba ee golayaashiisuba in shacabka Puntland ay ugu hambalyeeyaan isbeddelkaas hanqaadka ah ee 20 sano kadib Puntland ka curtay inuu noqon doono tilmaan iyo higaal umada Soomaaliyeed aan hormuud ugu nahay saas awgeed laga feejignaado wax kasto keeni kara in sawirka Puntland la fool xumeeyo arrimahaas ugu muhiimsana arrimaha maanta laga hadlay madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dane ayaa qada sharaf u sameeyay musharaxiintii kula tartamay xilka madaxweynaha ee dawladda Puntland warkana faahfaahintiisa waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Bilageele kulankan qada sharafta ah oo xarunta hidaraac ee ku taala duuleedka magaalada Garoow ka dhacday ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha cusub ee dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dane iyo ku xigeenkiisa Axmed Garaash madaxweynihii hore ee dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku xigeenkiisa Injineer Camey iyo sidoo kale musharaxiintii ka qayb gashay doorashadii ka dhacday magaalada Garoow 8 bishan oo isugu jira kuwa u tartamayay madaxweynayaal iyo kuwa kale oo u tartamayay ku xigeeno inkastoo aan la ogeyn ajendaha rasmiga ah ee kulankan uu daaranaa haddana waa kii ugu horreeyay noociisa ah ee isugu yimaadaan musharaxiintii ka qayb gashay doorashadii ka qabsantay magaalada Garoow talaadadii la soo dhaafay taasi oo lagu doortay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash kuwaasi oo xilka kala wareegi doona maalmaha soo socda madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku xigeenkiisa Injineer Camey محمد بلاك جل وربعين تدولد دا قروي وحقارت كادان يرادة هوانكي قودهان بلشادة كوداقان دقمدة تلاح اياهان بلياي دعاو درى مدحدة عصوبة لو دورتي دولد بوتنان يغو سيدو كلا شعب كوغو باقاين اي دولد كلا شقايان نبادة يهور مركة بوتنان وريا يغا عدفتاح ايا وركن فافاهين تيسينو هيا odayaasha iyo wax garadka ku dhaqan magaalada Taleex ayaa u hambalyeeyay soo dhaweeyay madaxda cusub ee dawladda Puntland maalinimadii shalay lagu doortay magaalada Garoow waxaana Ilaahay uga baryeen Ilaahay xilka u fududeeyo ayna si hufan uga baxaan shaqada loo igmaday raxiin Allahumma salli ala sayidina Muhammad waxaanu salaamaynaa dhamaan ummada reer Puntland waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh anagoo ah dadweynaha ku nool deegaanka Taleex waxaanu taageereynaa oo soo dhaweeyneynaa doorashada ka dhacday waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane madaxweyne ku xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash gudoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen koowaad iyo labaad haddaanu nahay reer Taleex waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa golaha dawladda xukuumadda cusub waanu la shaqeynaynaa waana taageersanahay wixii aanu anagu kaga cabanayno dawladaha dhacay ama jira garow waxaan u jiraa 90 kilometir waxqabadka dawladda ama dawladaha hore waxay isay noola dhaqmeen iyo dawladda cusub warbixinta aan u gudbinayno gadaal baan ka dhigan doonaa waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawaada adiga iyo xukuumadadu Taleex baa la idinku soo dhaweynaya waana idin la shaqeynaynaa waxaanu rabnaa inaad noqotid madaxweynaha koowaad ee Puntland oo sanadkii 2020aad gashay inaad noqotid madaxweynaha koowaad oo Puntland loo doorto oo Taleex yimaada waxaan soo dhaweeyneynaa dawladda cusub ee ka dhalatay Puntland shalay lagu magacaabay Saciid Cabdullaahi Dane waa soo dhaweyn waa hambalyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane iyo ku xigeenka Axmed Garaash labadaba waa lagu soo dhaweeyaa saaka waxa uuna ay noogu dhantahay dawladda cusub oo Puntland ka dhalatay waanu taaneedeenayna oo ay hoggaaminayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka hadalku ma badna waxa kaliya aanu aan ku kordhinayaa waddanka Soomaaliya dawlad buu leeyahay tanuna Puntland waa hooyadii dawladda Soomaaliya in lala shaqeeyo dawladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo madaxweynku la shaqeeyaan si dalku marxaladda uu joogo oo uga dhaqaaqo isbeddel badan ka yimaado uu yimaado oo cid kastaba sida ay u soo gaari lahayd dawladnimo ay u soo gaari lahayd in laga shaqeeyo Ilaahay inay idinku garab galo Cabdi Fitaax Ismaaciil Maxamed Cabdi Fitaax Nageeye wararka warbaahinta dawladda Puntland Taleex
bulshada ku nool degmada shaxda oo ka tirsan gobolka karkaar ayaa hambalyo u diray madaxda cusub ee loo doortay dowladda Puntland. Wariyahayaga Yaxye Nuur Muumin ayaa warkan faahfaahintiisa ino haya. munaasabadan oo ka dhacday degmada shaxda oo ka tirsan gobolka karkaar ayaa waxa si wada jir ah u soo qaban qaabiyay bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo duqa degmada shaxda waxana ujeedka munaasabadan ahaa taageero shacabka magaaladaasi ay u muujinayeen madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash wax garad dhalinyaro haween iyo qaybaha bulshada ee degmada shaxda ayaa ka soo qayb galay ugu horeyn duqa degmada shaxda Cabdishakuur Dharaar Ciise ayaa ka hadlay goobta waxana uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash madaxweynaha Puntland ee cusub ee hadda la doortay Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa madaxweyne ku xigeenka Axmed Karaash iyo baarlamaanka cusub isaguna dhammaantood waan u hambalyeynaynaa madaxda ku guuleysatay hogaaminta Puntland waan soo dhoweyneynaa aad iyo aad baan ugu taageersannahay waanuna la shaqeynaynaa dhammaanta iyo sidaan u dhannahay degmada shaxda waxaan mar labaad iyo mar koowaadba ugu hambalyeynaynaa guusha ay ka soo hooyeen tartankii ay galeen odayaal dhaqameed waxgarad dhalinyaro haween iyo saraakiil ciidan oo qayb ka ahaa munaasabadan ayaa dhankooda si weyn u soo dhaweeyay madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaan u hambalyeynaa madaxweynihii la doortay sanadku goortu waxaa laba boqol iyo sagaal iyo tobanka bisha koowaad madaxweynaha soo dhowow madaxweyne waa ku hambalyeynaynaa waa wada shaqeynaynaa hambalyo wanaagsan intii ka tagtay oo bedeshana sababta fiican baan u diraayaa waxaan diyaar u nahay oo halkaan isugu nimi inaan soo dhoweyno mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo xukuumadda u dhisaayo waxaan u soo dhoweynaynaa si niyada kalsoonida waxaana u muujinaynaa inaanu nahay daacad u nahay la shaqaynayno iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa dalka dadka iyo diinta anfaca waxaan u diraynaa tahniyad iyo bogaadin waan la shaqeynaynaa deegaanka shaxda haddaan nahay waanu garab taagannahay kuwii horena waan la shaqeyn jiray intii ka baxday haddeer xilka iyagana waa taageeraynaa oo waa usii hambalyeynaynaa waxa weeye dadweynaha Puntland waxaan leenahay war dowladda cusub halala shaqeeyo waxaan soo dhoweynaya hambalyo ujeedinayaa dowladda cusub ee Puntland madaxda ka yahay Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobada dhammaantood waan salaamaynaa haddaan nahay dadweynaha degmada shaxda dhammaantood waan salaamaynaa waana soo dhoweynaa nin magacaygu ayaan maxaad xirsaan u qaanoon ka haweenka halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha mudane Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Cabdullaahi Dani waxaan u dirayna bogaadin iyo iyo hambalyo dowladda cusub oo madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Cismaan ka yahay Karaash ayaan u direynaa taaniyad iyo bogaadin ayaan u direynaa iyo golaha xukuumadda cusub iyo golaha baarlamaanka sanad cusub iyo madax cusub iyo dal cusub waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo insha allah haddaan nahay deegaanka ama degmada shaxan dadka ku nool ama inta ku xeeran deegaanku ka taliya degmada shaxa ka talayso waxaan leenahay mudane soo dhowow ku soo dhow dhulkaagi nana soo booqo oo noo imo mudane madaxweyne caaqil muuse nuur galow ayaa soo gabagabeeyey munaasabaddan oo socotay muddo mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Karaash kuxigeenkiisa dowladda cusub oo maanta insha allah Puntland u dhalatay
أيام شغل وين الدمانتة وحنا وخجيلنا ورا إشارينا ملحوينها سعيد عبد الله الدري يوك حجين كيسة لا إيه كبر يستانين حيل كمانتة لودورتي أو أي نقدان قوة أخفتو ليلالو وقوة وقوة صومالي كصودح يحيى نور مومي ورباهين تدولة بنتلان مقالة قردو حفلة برشادة بران كو تاغير ايان هوغان كو عصوب الو دورتي دولة بوتلان ايان لغو قبتي مقالة بران وحان حفلة داسي كاقايب غالي مامول كدقم دا يوح غارات كيدا واركن فافاهين تيسا وحان او هيا وريها يغا حسن دا غيري حفلة دونو كدع دي هول قدية حي دقم دا بران ايا وح لغو تاغير ايان هوغان كو عصوب دوان لو دورتي دولة بوتلان سيدا مدحوينها مدحوينة كو حيغانكا قدوميها بارلمانكا ايا كو حيغان ديسا حفلة دانايا وحاكا سوقايب غالي مامول كدق مدبران يسودوا وصارادا قناعسيق قبل كسناك وضايا لدقا ميديو ورادا دالين يراضي يهوينكا ايا وحقارات كدق مدبران قدونكا بارلمانكا وقامين ايو مداني عبد الحكيم دوبة داريد iyo maxaan ku raadayay golaha fulinta oo uu hoggaaminayo madaxweynaha uu ka yahay dalka oo dhan dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani maxaan ku raadayay waxaan leenahay hambaliyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna faraxsanahay madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka raisul baarlamaanka dhamaan madaxda oo dhan oo Puntland ino qabtay xilkaan halkan ku soo dhaweynaynaa salaan sharaf leh farxad aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay xilka masuuliyiinta inoo qabatay waxaan nololeenahay waa idin la shaqeynayna madaxweynaha mudane madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa dawladda Puntland iyo federaalku inay isku xiraadaan oo gacanta isqabsadaanin waa talada tan kalena waa isugu imaaneyna waydiin hambalyeynayna madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka ku xigeenadiisa dhamaan golaha wakiilada waxaan idin leenahay insha Allah hambalyo iyo soo dhaweyn iyo taageero ilaahay idankina waxaan rajaynaynaa ummada waxa ku filan wada tashi iyo cadaalad ba deeqda kuwii cadaalad iyo wada tashi laga helo insha Allah baan idin rajaynaynaa aad iyo aad baan idin ku hambalyeynaynaa gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha ku xigeenada inta aanu waxaan ka qasnaynaa hawsha gabyada ee gobol saraag haday wada tahay haday guriga baarlamaanka tahay iyo mashaariic badan oo kale oo idin gabyaba jirta qorshaha ku darsada oo horeeya ilaahayna hawshiina idin fuday iyo xilka qaadeen Soomaaliba u qaadeen Saciid Cabdullaahi Dani inta aan ka xasuusto markii ugu horeysay uu baray yimi waxay ahayd 1994 markii aan wadnay assessment-iga in la furo dugsiga Al-Furqaan 97-dina markaa waxaan sii saaray waan xasuustaa magaalada Gawaarii kaba jirin gawaaridii dhiga dheerayaasha ahayd oo waliba dusha hoostoodu ay buuxsantay ayaan dushiisa sii saaray wadada iyadoo rafabu maray 97-dina isagoo laba macalin oo masaariyo wadabu inoogu yimi bishii 19-aad isagoo iskuulka markaa laba bilood u furan yahay waxaan leenahay wadada iyadoo rafana adaa maray iyadoo jidcadeena adaa maray maanta geedkii adiga ku jooga gurigeenina adiga u dhaa dhamaystirkeedu waa mid ummadda Puntland ay ka sugeyso xukuumaddii hore waa salaamaynaa cabdiwaali maxaad cali gaas waxaan leenahay adigana wixii aad qabatay taariikhda qoreysa wax la ilaawayana maaha xukuumadda soo socotana waxaan leenahay gobolkani waa mid ku sugaya inaan madaxweynaha tala yar u jeediyo oo ah in la soo dhiso golaha wasiirada rag quality leh oo ugu horeeyo mudane Cali Xaaji Warsame wasiirka maaliyadda Puntland waxaan rabaa inaan talooyin yar u soo jeediyo madaxweynaha cusub iyo xukuumadda hadda la doortay Puntland waxaan ka sugeynaa madaxweynaha madaxweyne in aad ku soo xusho si equality ah ama siman hadii aad golaha wasiirada iman doona oo ay ka iman doonaan ay noqon dad mataqaana dhinac ka radan ay noqoto dhinac dad dhinacyo badan laga arki karo bulshada Puntland oo dhan halka waxa uu tahniyeeyay marka koowaad
مدن مدحوينة دكتور سعيد عبد الله الدني وحقلو تهنيين يا مدح ذيك الأول دورته وريو قدوميها برلمان كا يو لبديس كوحيين مدحوينة كوحيين كا لما مدح إن شاء الله دور شدي بسوا بحضي عن أول جين يا إلهي نقولي ومدح خير قبطة دورة عصبة نور على تاي إن بوتلان يو دورة فدرال كا يو سوماريو إن شاء الله ونسكو حرمان كعنتر الله يسوى ذا قبصدو همبالي وبان لأنها دورة عصب شغب بضان باتالة ميليه اللي سيو قارسي وحي لغبتي ودن إن لغسي وذا لوبة هاي هاي حسن اسمنا حسن دقري تفقي دعا دورة بدلان بران taawo diyaar wari waxaan ku guda jirnaa warkii dunida ee telefishka ee raadiyaha dawladda Puntland warar kale ayaa noo soo socda hase ahaatee degmada Xarfo shacabka degmada Xarfo ayaa qabtay banaanbax ay ku taageerayaan madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani warkan faahfaahintiisa waxa Xarfo nooga soo diray wariyaha guuleed Saajid وين أدق عرض دكوت تاجن هاي وحن ربنا إن النوتي سكولة دكمة حرفه جودهان سكولة بنتيلان وحن ربنا إن أساس المعلمين تياله أتوبر هذا قوة المعلمين تا بنتيلان تاني مالين تاي دعوي دور شذا مدحوين هاي مدحوين كحيان كدولة بنتيلان اللام ما أنت دكمة حرفه قبل كم دقو حاك سعودي دبت بحيل الجود تاجر يوم مدحوينها عصبة دولة بنتيلان مدن السعيد عبد الله يدني يوم مدحوين كحيان كيس مدن أحمد علمي عثمان أحمد كراش waxaan dibad baxyadan qayb ka ahaa maamulka degmada Xarfo ciidamada booliska degmada nabadoonaha wax garad aaday iyo urada haweenka iyo dhalinyarada degmada Xarfo ugu horeen ayaa Aqil Xasan Macalin Daahir wax garadka dhalinyarada iyo haweenka degmada Xarfo waxa ay hambalyo soo dhaweyn taageero iyo dadaal u direen madaxweynaha cusub iyo xukuumadiisa xafladan banaanbax ay lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Sayid Cabdullaahi Dani oo reer Xarfo ah maalin تاريخ يحس له معلن قيمة يقايا له غيسان تهي سودوين تا يهنبليين تا يتاقيري دا حكومة دا عصوبة دا تبتلان مدحوين سعيد عبد الله الدني مدحوين كحوقين كا احمد قراش قدوياها بارلمان كا دمان وهنبليين انا وسودوين انا وكفر حسن هاي وعد الله بارين حكومة بتلان معمولان aadiyad baan soo dhaweynayna isbaxaana waxaan ugu talagalnaa ku muujina dareenka ay ku aadan taageerida iyo nadiisimo haynta xukuumadda cusoolada Puntland ee sidaas ugu xusnaa taageerida iyo hambalyo ka sokow waxaan leenahay Ilaahay ku wiiyo xilkooda oo kuwaas oo ay ka yeelo cadaalad iyo sinaan iyo fudaan iyo hoggaan wanaag baad rajaynaynaa inay ummadu kasabtaan baydagan helay Ilaahay Rabbil Kariim inta ka bacdi waxaan leenahay xukuumadda cusub ee Puntland ahatay waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo siyaasada Puntland ku haga qaranimada Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay xilka qabatan aad u fudeyo waa in taageersanahay dawladda ee tiin dadkana waxa deeqsan cadaalad iyo sinaan deeqsiya ayaga ku filan leh waxaan salaam ka wadaa ciidamada midan ee geesiyaasha ay ku jirtiina hore madaxweyne horta markii horeysa soo dhawow halkaan horeyna waa kuugu soo dhawaynaa waan madaxweynaha in maanta aan madaxweynaha baan kuugu soo dhawaynaynaa dadka xilkuma deeqay madaxweyne cadaaladda deeqsii baan leeyahay dadka waxaan aad u soo dhawaynayaa oo maanta cirida u taagnahay oo aad shucuurteed ugu kacsan tahay Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland madaxweyne ku xigeenka Axmed Karaash waxaan leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca noqda waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow ki diintiisa dalkiisa u taagan markasta noqo anaguna waa kula gartaabanahay hambalyo ayaan ku leenahay mudan madaxweyne wax qabadkaaga horena waa aragnay ki dambana waan ka dhoreynaa insha Allah balanta aad naga qaaday degmada Xarfo anagoo isku duwan oo dadkan muslimiinta dhan walba leh heer Soomaar galbeed waa taqaanahay waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Ilaahay ha naga kaadigo ki raadin lahaa maslaxaada ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka reer Puntland madaxweyne waxaan ku leenahay hambalyo hambalyo mar labaad mar saddexaad soo dhawow dadka reer Xarfo waa shacab aad ku jecel waxaan unahay ciidanka booliska Puntland waxaan soo dhaweynaynaa oo u hambalyeynaynaa oo leenahay awguuriyo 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 doorashada madaxweynaha cusub oo xilka ku soo baxay maanta Saciid Cabdullaahi Dani
نوكي نو هاجاجا نقل نو هاوي هاي وكسر دوينينا وغرب تاغن هاي وكوشاكاينا وبالغادنا ارنتاس هاي هادولا دوسيه دغما هارفو مهد محمد عبدي ايا شاغيني لما نكد رشدو راي سودان دبت بهيضا تاغيردا اين غرب تاغيني هين حكومة دوسوبي مدحوين الدني وحن سودوين لما دحوينا يا مدحوينكا يا حكومة دوسوب يا كدوميا بارمك يا غريسة waxaan leeyahay madaxweyne soo dhow mar laba soo dhow iyo mar saddexaad soo dhow ilaa iyo maanka doorashada ilaa iyo hadda adiga ku banaan baxaysa madaxweyne soo dhow soo dhow soo dhow soo dhow guleed saacid jaamac warbaahinta dawladda Puntland degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxa garadka culimada iyo ganacsatada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ku nool Puntland ayaa hambalyo u diray madaxda cusub ee Puntland loo doortay warkan faahfaahintiisa waxaan noo haysa wariyaha Bushra Garaase qaar ka mid ah ganacsatada nabadoonada iyo xulimaha diinka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaaj kulankan waxa soo qaban qaabiyay wakiilka Koonfur Galbeed ee Puntland mudane Umar Cabdullaahi Sheekh Yuusuf Umar Bashaash dhammaan mas'uuliyiintan ayaa qiray inay Puntland ku joogeen nabad kagana shaqeystaan iyaga oo wax xuquuq kala kulmin shacabka iyo dawladda Puntland waxana ay xukuumadda cusub ka codsadeen inay qayb ka ahaadaan maamulka dawladnimo ee Puntland aniga oo ku hadlaya magaca ulmaa u diinka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ku dhaqan gobolada Puntland runtii waxaan rabaa maanta inaan halkaan anigu ku hadlaya magaca ulmaa u diinka dhalinyarta ah ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed inaan halkaan hambali ugu diro madaxweynaha cusub ee la doortay bishan hadda in ku jirno 8 January 2019 Dr. سعيد عبد الله داني iyo ku xigeenkiisa wax weeyeen Axmed Cismaan Karaash waxaan leeyahay madaxweyne hambaliyo hambaliyo haday wasiir iyo wasiir ku xigeen ay tahay waxaad ogtahay mudane madaxweyne Soomaali inteeda kale ama dalka hadda gobolka anigu aan ka soo jeedno ama gobolada aan ka soo jeedno Soomaali way ku dhantahay cid hadda maanta uqdud iyo cadaawo ka qabtana ma jiro waxa weeye marka sidaasi la mid ah si isdhexgalka bulshada iyo horumarka ee Soomaalinimadu loogu dhabeeyo waxaan rabnaa marka in waxa weeye dadkan tiradooda intaas la eegtahay dhaqaalaha ugu badan ee waddankana waxa weeye laga qaado inaan waxa weeye meesha ay marti ku noqon ee waxa weeye si sharaf leh waxa weeye walaaltinimo leh Soomaalinimo leh in loo soo dhaweeyo xuquuqdeena aan ka helno anigoo isku duuban gunaadoonada iyo maartay iyo shacabka iyo maawdiinka iyo xiriiraha reer Koonfur Galbeed ee halkaa u jooga ee Umar Bashaash marka anigu wax dhibaato aan tabanayno ma jirto ee waxa laala wehi la soo dhaafay waa la soo dhaafay waxa hadii maanta ay abaashe ma jirto ee waxaan leenahay hambalyo hambalyo dardar gelinta nin walba meeshi 10 sano 20 sano deganaay dawladdu hoobba ku leeyahay qayb ku leeyahay tiin kulli wax badan oo had yar dhibaato aan maamulaan soo dhaafni bay kimid tan waa helayna howl nabadoon oo dawladda la shaqeey maanu lahayn haddii waa yeelanay haddii wax rabna haddii nidaam fiican kan ka sii muhiimsan ba haddana si rabna il dhibaanada kaliya kuma dooran dad badan baa galuubta ka doortay sidii reer Koonfur Galbeed ha u badnaadeen marka mudan madaxweyne waa ku dooranay waanu ku hambalyeynaynaa waa ku soo dhaweynaynaa hadda dawladdii hore horta wax kuma lahayn dawladdaadu waxaan rabnaa hadii wax kale aan ka waayno isbasiinaba kolaad naga siiso Umar Cabdullaahi Sheekh Yuusuf oo soo xiray madasha ayaa sheegay in uu goobjo ka ahaa doorashadii ka dhacday hoolka baarlamaanka Puntland isagoo qiray in Puntland ay ka dhacday doorasho xalaal ah waxaana uu sheegay in xukuumadda cusub ay la shaqeyn doonaan qaybna ka qaadan doonaan hannaanka dawladnimada dhanka kale Umar ayaa fariin u diray shacabka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan Puntland isagoo sheegay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada aan ku hadlaya magaca shacab weynaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku dhaqan Puntland oo hadda reer Puntland iska noqday waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeeyno anigu gaar ahaan waxay noqonaysaa doorashadii ugu horeysay ee Puntland ku sugnado gaar ahaan aan hoolka doorashada ku jiroon qayb ka ahaado
dadkii observers-ka ahaa oo yacni kasoo qaybgalayaasha xafladda kasoo qaybgalay ee markhaati ka ahaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo Soomaali weyn aan u caddeeyo iyo reer Puntland inay ka dhacday doorasho xor ah iyo xalaal ah. Waa odayaasha iyo culimaadiinka iyo haweenka iyo ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee yani bulshada khabarkooda waa dhageysanay. Madaxweyne, kulli fariinta tani waa kusoo gaari doontaa insha Allah. Wixii hadda ka horreeya dadkan mayan lahayn xafiis iyo xiriiriye, dad u dhexeeya maamulka yani mas-uul u dhexeeya maamulka iyo maxay ahayd shacabka. Insha Allahu wixii hadda ka dambeeya waxaan ka shaqeyn doonaa inaan maxay ahayd aan dadkan mideyno oo aan isku xirno hadii Rabbi idmo oo aan yani shacab koonfur galbeed kasoo jeeda ee laakiin hadda halkan ku qanacsan ee ku ganacsada ee ku ciyaal dhalay ee deegaan noqday ee gabdhaha deegaanka yani guursaday weeye saar yani xogtooda hadda hayo anoo isimada dhaqanka Puntland ee sharafta leh kaashanahaya iyo golayaasha dowladda ugu dambeyn madaxweynaha in waxa laal wixii rabitaankiina iyo baahidiina aad heli doontaan insha Allahu Taala. Yani fariintaasna waa idinka gudoomiyey waana gaarsiinaha waana gaarsiin doonaa madaxweynaha. Waxa laal wixii xuquuq aad leedihiinna waa helisaan insha Allahu Taala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, intaasan ku gabagabaynayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa way naga soo gaaray. Intaana warka gabagabayn aydin xasuusiya 2 qodobada warkeega ugu doorka roona. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo shir gudoomiyey shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani oo qada sharaf u sameeyay musharaxiintii kula tartamay xilka madaxweynaha dowladda Puntland. Degmooyinka Taleex, Baran, Xarfo iyo Shaxdo si isku mid ah looga soo dhaweeyay dowladda cusub ee Puntland. Anigoo Mukhtar Cabdulle Jaamac ayaa warkeen la socodsiinaya aniga iyo bahdi kala duwaneed oo warkeygala qayb qaadatayba. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.